dowladdu dhamaystirna runtii intii siyaasiga ahayd ee wasiiradu ma dhamaystirmay dib xisaab aad u soo saar intii kale hay-adaha madax bannaan iyo DJ-du weli waxay ugu socdaa marka dadku khaladku fahamsiin waxa weeyaan madaxweynuhu intanu magacaabay uma tirnayaan waxaa laga yaabaa ninka faalloonaya inuu ka yaabo inuu leeyahay ciddii xisbiga kala ahayd maad keenin anu markaan baaraskareeyey miisaanka gobollada ee dowladda gobollada u qaybiyey dee xisbigii raggii gobollada xisbiga ka shaqeeyay baan ku dhahay war miyaan hadlaya war miyaan heesaya hoo baarud laakiinse intii unu magacaabina uga daayeen oo sii shaqeeyaan oo hadde normali qofkii aan la bedelayn qasab mahayn dee maarata mar labaad magacaabo adigu tiriyo kaabeelkaas ha soo qaado tiriyo haddaanu baalaskii reeruhu iyo aanla isu miisaamin dee waa hortaada faalladaas hadday isu miisaamin inaad tiraabeed ay taalla meesha waa wax la yaqaanoo tirinaayo ilaa uu dhammaystiro madaxweynuhu dowladdiisa waxaas lahay ma waxa isudhaafi ma cadaadaro meeshaa weli muuqataa ma jirto markaa dhaliisha haysuwin ha isku dhumanin waxaad tiraahdaa maad ku soo dara xisbiyadii kale taas waa run xornimayaho horta idinku hayla yaabin haddee eega waxa yaa